wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa saaka booqday xarunta kalluumaysiga iyo jaamacadda badda ee magaalada Berbera. Wasiirka oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo ayaa waxaa warbixin siiyey isuduwayaasha kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Saacadda wasiir xafiisku iyo kaamboodkan wasaaradda dhammaantiis uu ku dhex yaalo wasaaradda leh wax iyada gacanta ugu jira oo ama wax dad laga kireeyeyba dhammaan dhismahan inugu wareegsan wasaaraddii hore kalluumaysiga haddeera ka mid a xanaanada xoolaha ayaa iskale anigu isduwaa xanaanada xoolaha ayaan ahaa. Iminkana waxa weeye kalluunkii ayaa nagu soo kordhay, waayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka ayaa la yidhaah. Annagu markan xoolaha keliya ahayn, geelaa noogu horreey, looda ku xigtay, adhigaa ku xigay. Iminkana kalluunkii waanu xagga dambe ka raacinaynaa. Barsaabka gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed iyo Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa dhankooda soo dhoweyn kadib ka hadlay xaaladda labadaasi waaxood ee kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. anagu haddaan nahay maamulka degmada halkan waxaan u naqaana uma naqaana meel wasaaraddu leedahay, waxaan u naqaanaa meel siyaasadda wasaaradda lagaga shaqeeyo ay kalluumaysataduna ay leedahay. Dadka kalluumaysatadu waa dekedda kalluumaysatada weeye. Haddaan si kale u dhigno, ma laha baro ama meel keliya oo cayaman maanta kalluumaysatadu Berbera ku leedahay beer ma jirto. Marka waxaan leenahay waa siyaasaddii wasaaradda wasiir isbeddel baa lagaa rabaa ballaadhan. Kalluumaysatada waa xooggeeni, waa murugeeni, waa mafaceeni in loo soo jeesto oo siyaasadda wasaaradda aada burburiso. 21 guri bay leedahay siduu isuduuhu noo soo qoray, waxa gacanta ku jira iyo waxaan gacanta ku jirinba. Taana waxaan doonayaa wasiir inaan ka wada hawlgalno insha allahu tacaala, aan dib u soo celino wixii ay wasaaraddu lahayd. Waxaa jira laashash ay wasaaraddu leedahay, laashashkaana aan dabagalno gaadiid ka fadhiya oo ay leedahay wasaaraddu ay leedahay. Gaadiidkaana waxaad nagala qaban kartaan ka qabanno iyo xilka wasaaradda ka saaray xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Xasan Gafaadhi ayaa isaguna si adag uga hadlay ahmiyadda qaranka ay u leeyihiin labadan hay'adood. Dadka murugmaalka ah ee ka tabcada noloshoodana kasoo saara kalluumaysiga, hadday dhismo tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday deked tahay iyo hadday maxaan ku dhahdaayay ay tahay khidmaad kaleba, waxaa muhiimadda la siinayaa oo loogu adeegayaa waxa weeyaan waa dadka noloshooda iyo nolol maalmeedkooda kala soo baxa badda, kuwaas oo marka laga yimaado tooda gaarka ah ta qarankana qayb ka ah. Waxaan ku talagelaynaa inaan dhismayaasha wasaaradda aanay dana kale lagu fulin. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Kafaadhi uu saaka ku kormeero xarumaha kalluumaysiga iyo jaamacadda badda ee magaalada Berbera. Dabcanna waxaan u suuragelin inuu booqdo macjarada xoolaha lagu dhakhtariyo ee ku yaalla magaalada Berbera, sababtoo ah iyadoo xilligan ay xayiraad saaran tahay xoolihii loo dhoofin jiray dalka Sacuudi Carabiya. Waa Yaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xeebeedka Berbera.